arintan midnimada inaysan runtii sidii saxda ahayd ee loo adres garayn lahaa aan loo adres garayn sidaas ay u criminalize gareeyeen xaggaas qoladii xalkan timaada ayaa waxaa iyadana jirta dastuurkeenna wuxuu taqdiisinayaa midnimada in dasaatiir tiro badan oo adduunkan hadeertaan inta badan adduunka waxaa ku qoran waxa la yidhahda xaqa ay ka talinta runtii hadda madaxweynaha markii uu dowladda somalilan dood la furo oo fadhi la galo macnaheeda waxa weeye qodobo dastuur yuu khilaafsan yahay oo waxaaba laga yaabaaba in loo ictiraafo inuu dembi galay midnimadii dembi ka galay midnimadii in la xaliyana waa la rabaa sidaas darteed waxaa khasaba in dastuurka dabarka laga furo oo adduunka cidna isma khasbi karto hadda xaqa ay katalinta wuxuu noqday wax saxa oo jira waxaa laga yaabaa maanta haddii la yihahdo somalilan xaqa ay katalinta aftiha laga qaado inay dadka xooggooda ay qaataan midnimo laakiin probleemkii la hortaagan yahay marka waxaa khasaba in dastuurkaana laga saaro xaqa midnimada soomaaliya waa muqadas waxaa keliya oo muqadas ilaahay muqadas ka dhigay nafta oo ilaahay yidhi qof naf muslima haddii si gardaraa lagu dilo adduunyada oo dhan oy somalilan iyo hargeysihii soomaaliya xamar iyo new york washington iyo maka ay ku jiraan waxaa kala muhiimsan hal naf marka waxaa haboon in aan nafta la taqdiisiyo iyo qofka soomaaliga oo midnimada laga dhigo mid caadiya sida adduunka la mid ah etoobiya qaa kala go-ayn maxaa la yihahdaa yugoslaafiya kalaga go-day wadamo kala kala go-ay normal waaye xaqa ay katarinta lagu bedelo si wada hadal u furmo afti loo qaado oo ay dhinacaana yimaadaan dad reer somalilan oo raba inay go-aan ay baarlamaanka soo fadhiistaan dhinaca kaleoo hargeysana ay tagaan dad reer midnimada raba oo reer somalilan kasoo jeedo leh maya waa joogaynaa shan sano lix sano toban sano wixii lagu heshiiyey kadibna afti la qabto wixii dhacday noqdo kasoo qaad way go-een jabuuti ba hadda soomaaliya way go-day adduunkan iyadaa u jecelna maxaa dhacay wax dhiba jira male sida jabuuti loo aado loo jecelyaha loo aadaya haddii ay nala joogaanna soomaali noqdaanna waa la ahaanayaa laakiin qofka soomaaliga ah ayaa xaq leh inuu si sharaf ku noolaado soddon sano dowladnimada waxay nooga maqantaa wax bilaa micnaha soddaasa suur tagnana soddon sano oo kale loo maqnaanaya waayo midnimada oo kale maqan dowladnimada soomaaliya ma buuxsamayso dastuurka lama dhamaystiri karo ciidan lama dhisi karo lacag lama samaysan karo wax soconaya maale sidaas darteed sida hadda lagu wado si saxa ma aha